udambeysay tolka aan ka dhashay saakay haddana hurdada ceelashan ugu gaareen habargidir tolka ciilan la oynayaa tolka aan ka dhashay muqdishaa naga soo barakiciseen degdemiskii haddana ceelashayna ugu gaadeen dadkan waa u barteen maalin walba hurdadayna ugu gaadooyin 2024 waxaan maraynaa in beesha habargidir saa loo barakiciyo tolka aan ka dhashay walaalayaalow annaga galgaduud miska aadnaa dhuusamareeb iyo cadaado iyo dhulkeeni miska aadnaa gurceel miska aadnaa xardheere ma aadnaa habargidir haddii maanta muqdishaa ka saarteen waa aamusnay ceelashaa noogu imaadeen hadda haddaan baxno oo aan tagno dhulkeeni muqdisho dhan weydamay lacagtii dhan oo habargidira iskale waxa lagu noolyahay oo dhan habargidira iskale maalin walba in habargidir hurdada lagu gaado xal maahan habargidir tolka ciilan la oynayaa tolka aan ka dhashay muqdishaa naga soo barakiciseen degdemiskii haddana ceelashayna ugu gaadeen dadkan waa u barteen maalin walba hurdadayna ugu gaadooyin 2024 waxaan maraynaa in beesha habargidir saa loo barakiciyo tolka aan ka dhashay ciilan la oynayaa wax kale la oynayo ma lahan maalin walba in tolkeyga saa loo galo xaq maahan go-aan waxaa naga soo dhow haddaan beesha habargidir nahay inaan soomaali iskaga baxno oo dal kale aan samaysano sababtoo ah debdemiskaa naga bixiseen oo hurdadaa nagu gaadeen waa iska aamusnay sababtoo ah dagaal iyo buuq marabno waa iska baxnay ceelashii iyo dadkeynaa dhex degnay haddana saakay hurdadaa nagu gaadeen 10 saac 11 saac aan soo gaadeen fiiri waa yeeladaas hurdaayo maxaa laga rabaa tolka aan ka dhashay 2024 waxaan maraynaa in beelweyntii habargidir ee aan ka dhashay saan loo barakiciyo waa beeshii awoodda badneed oo markay hadasho la baqi jiray maanta saana u dambeysay in maalin walba hurdada nagula gaado dhismayaashayna saan loo burburiyo caruurteena hoyla-aan ay naqato annagana iska aamusno 2024 aan maraynaa adduunye iyo xaalkeeda waay laakiin maalintii debdemiska ciilan la oynaa ciil بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدنيال iyo marwooyin habar gidir oo lagu soo dheelmaday haddana maantay mar kale ceelasha biyaha oo katrabiler iyo baaldoosare la geliyey daarihii dhaadheera vilooyinkii dabaqyadii jiingadihii bacweynayaashii iyo weliba ma arkayse macnihii buushashkii waa la xaaqayaa 91 loo noqonayaa ayagaa ku hanjabay maxamed cabdilaahi farmaajo markii uu joogay laakiin haddee 91 maanta waa la hayaa habargidir dhul ay degan tahay haddii la soo aado qori caaradiisay dhihi jireen laakiin qorigii waa la waayay ma dheemish buu noqday ma dhacaan baa mise waxaa weeye biyaha ka dhacaya habargidir maanta waxay leeyihiin annagu xasan sheekh maxamuud kama hortegi karno tabar kuma dhamin lama dagaalami karno masaakiin baan nahay laakiin su-aasha isweydiinta le waxaa weeye maxamed cabdilaahi farmaajo markuu joogay oo waxna u ogolaa sharaf iyo karaamana u haayay maxay isagoo si fiican ula macaamilaya sida wanaagsan ay ula macaamili waayeen maantay siinka dheer ilaa iyo xaawo cabdi vilooyinkii iyo dabaqyadii ka dhisnaa waxaa weeye mareexaan baa iskale inta la yidhi ayaa katarbiilar la geliyey xalay tole way soo istaageen iyo shalay waxay yidhaahdeen stateka maryland baan na haystaa raxaweyn baan na haysataa annagu masaakiin baanu nahay maxaana laga rabaa iyo mareexaan madaxweyne xasan waxaan ma oga madaxweyne soo farageli hadda madaxweyne xasan xalay anaab u sheegay anaaba ku dhahay xasan shiikow ma arkaysa habar gidirsaan ay ku leedahay madaxweynaha ma oga ayay ku leeyihiin way ku qiildayayaan ee madaxweyne ma faragelisid horta maantay shaqo ayaa ka socota ummadda Soomaaliyeed marka waxaan weydiinaynaa dad masaakiin ah in la barakiciyo oo katrabiler la geliyo guryahooda dabaqyadooda aroornimo lagu dheelmado su'aal baan ku weydiinayaa ma ku saxan yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya xasan sheekh maxamuud in katrabil uu geliyo dad masaakiin ah ma ku saxan yahay masaakiinta maxaa laga rabaa dabaqyadooda
masaakiinta maxaa laga rabaa villooyinkooda, masaakiinta maxaa laga rabaa buushashkooda. ma ku saxan yahay xasan sheekh maxamuud mise wuu ku qaldan yahay? weliba habar gidir oo durbaanka u tuntay oo taageertay farmaajo uga hiilisay inuu sidaas u galo iyagoo meel iska degan ka tarbiil la geliyo, ma sax baa mise waa qalad? horta su-aashaasi shacabka Soomaaliyeed ayaanu warsanaynaa. habar gidir waxay leeyihiin anagu maantay baraha bulshada waxa ka dhacaya hawiye oo dhan way u dhamaatay siday leeyihiin waay. hawiye wuu jabay bay ku leeyihiin. marka hawiyiina marka aad gudihiisa tagtid waxay ku leeyihiin hawiye wuu nool yahay, isagaa dalka xukumaaya, laakiin waxa jabay waa habar gidir. habar gidirey annaga ma arkaysa hanagu maxaabsanina, hawiye kala saasuu leeyihi. ma ogtahay hadda ka hor dadaa waxay yidhahdeen haddaad aragto habar gidir oo hawiye leh, macnihi habar gidiraa dan leh. hawiyow haddaad maqasho habar gidir baa dan leh. muduloodow haddaad maqashidna abgaal baa dan leh. soomaalidu horta sidaasay yidhaahdaan. marka yacni su-aasha isweydiinta le waxaa weeye hawiye wuu jabay bay dhaheen habar gidir maanta. hawiye way u dhammaatay, macnihi daarood baa guryihii ka jajabinaya iyagoo xukunka haysta. xukunka xasan waa maqaarsaar, meeshaan daarood baa qabsaday. sulub oo ka yimaaday Etoobiyay leeyihiin oo abaaskuul u dhashay absamo ah ayaa maanta xamar daaraheeni burburinaya. dabdamiskii aad ogeydeen ma arkaysa macnihi tirada badnaa, hubkii macnihi tirada badnaa, awooddii habar gidir oo laga cabsan jiray Soomaaliya geeska gees macnihi aan qabsanay oo macnihi salaan sharafna loo saali jiray, saasay leeyihiin. marka horta ma arkaysa xalay ayaan idinla wadaagnay in meeshaan ceelasha biyaha habar gidirta degan waxaa weeye ka tarabiilar la gelin doono, isla markaasna siinka dheer ilaa iyo ceelasha biyaha xaawo cabdi la xiray. xalaan idinla wadaagnay. marka hadda waxay leeyihiin annaga maxaana loogu soo dheelmadaa markaan cibaadaysanayno keliya, maxaana loo soo beegsadaa? waxay leeyihiin hadda wir xasan sheekh maalin hanoo yimaado haddana. awal waxay lahaayeen maba naloo imaan karaba, beer dadna lagama qaadi karo, guri dadna habeen hadday tahayna waan dagaalamaynaa, maalin hadday tahayna waan dagaalamaynaa, saasay dhihi jireen. laakiin hadda waxay leeyihiin okay, waana la gaaday. habeenkii in la isgaado sax maahan, dagaal rageed ma ahan. xasan sheekh waa fulay, habeenkii ilmaha iyo maatida gaadaa. ciidankii furimaha ku jiraan soo saaraynaa ilaa iyo ma arkaysa shabeelow iyo gaadaay wixii ciidan joogay. habar gidir way isu habarwacanaysaa. xasan sheekh maxamuud dowladdiisa waa la ridayaa, madaxtooyadaan gelaynaa ee carar. habeen lama rabee, maalin hanoo yimaado. habeen waxaa weeye masaakiinta jiifjiifta, caruurta jiifjiifta, xasan inuu liito oo fulay yahay dadkay gaadaan. xasan iyo dowladdiisu dadkay gaadaan. marka hadda maalin hanoo yimaado, horta hanjabaadda haddana meeshaasay maraysaa. marka horta ma arkaysa macnihi xasan sheekh maxamuud habeenuu galay dadkan. xasanow adiguna maalintii maxaad u geli weysay nafsadaada? ilaan waxay dhaheen dadkan habeen keliyo xasan dadka gaadaa. xasan guuraaye gurgurtaa la dhihi jiray. maalin ma imaan karo habar gidir, maalin car habar gidir meel ay haysato maalintii ha soo weeraro, guri dowladeed car ha yimaado maalin. hadda sidaasay leeyihin. qaarna waxay leeyihiin